hay'adda gargaarka maareynta masiibooyinka Soomaaliyeed ayaa maanta degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedeel Koonfurta Soomaaliya waxay soo gaarsiisay laba diyaarad oo wada shixnad gargaar ah oo lagu talagalay in loo qaybiyo dadka abaaraha colaadaha saameynta ay ku yeesheen deeqdan oo isku jirta qaybaha kala duwan ee raashinka waxaa lagu talagalay inay ka faa'iideystaan dadka ku nool degmada Ceelwaaq iyo deegaanada ku dhow waxana maanta degmadaasi gaarsiisay agaasimaha guud ee hay'adda gargaarka maareynta masiibooyinka Soomaaliyeed mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan waxana socdaalkan ku hilinayay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kuwaas oo ay kala yihiin xildhibaan Mursal Maxamed Khaliif oo laga soo doortay degmadan iyo xildhibaan Malik Cabdalla mas'uuliyiin ka tirsan Jubbaland maamulka degmada Ceelwaaq iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmadaas ayaa mas'uuliyiintan waxay ku soo dhaweeyeen garoonka diyaaradaha degmada Ceelwaaq wasiir dowladaha wasaaradda amniga Jubbaland Maxamed Cabdi Khaliil gudoomiye ku xigeenka degmada Ceelwaaq Bishaar Dhaqan Xasan ayaa u mahadceliyay madaxda ugu sarreysa hay'adda maareynta masiibooyinka iyo wafdigan xildhibaanada ah iyagoo sheegay in gargaarkan ay gaarsiinayaan dadkii loogu talagalay baahida ka jirta deegaankan ee waa baahi aad u ballaaran abaar ba'anba ka jirto marxaladda jirta ayaa keentay in diyaarad muxuu ahaa sidaa horeba u sheegteen laakiin diyaarad iyo 12 midna kuma filan baahida ka jirta ay ma dabooli karto waxaan rajaynaynaa in marxalad lagu gaarsiiyo taakulada gargaar inaan muxuu ahaa ka wada shaqayn doono aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad waa idin mahadcelinaynaa maamulkii degmada Ceelwaaq gaariga wasiir dowladda wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland ah waa idin kala wareegnay muxuu ahaa gargaarkii aad soo gaarsiiseen baahidana waa sidaan u sheegnay baaxadeeda aad bay u fogtay marka soo dhawaado aad iyo aad baan xildhibaanada iyo guddoomiyaha masiibooyinka iyo abaaraha soo gaarsiiyey diyaarad deeq ah aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa waad mahadsantihiin waana idin kala wareegnay waxaana idiin sheegaynaa oo kale inaad naga sii gaarsiin dowladda federaalka dhibka nahayo Soomaaliya dhan buu hayaa Allah ka fujiyo Ilaahay baa gacantiisa u weyntahay Ilaahay gacantiisa waxa ku siiyo inaysan ugu filan diyaarad iyo 12 iyo 10 mid haddaan ahay deegaanka Ceelwaaq boqol sodon iyo lix tuulo ayaa hoos imaado xagga waxa ugu jirta Garilay xaggan waxaa ugu jirta meesha Nusariiq inta ka dhacsay waa 300 km square inta degtan waad garan kartaan wax laba diyaarado soo saaray marka naguma filno gacanta Ilaahay wuxuu naga siiyay baa noogu filan yaa nagu filan Ilaahay gacantiisa weyn waxa nagu siiyo waa noogu soo deeqo waadna maasantiina deeqdan soo gaarsiiseen xildhibaan Mursal Maxamed Khaliif iyo xildhibaan Malik Cabdalla oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in kooxda arxanka daran ee Shabaab iyadoo bulshada ku nool Ceelwaaq ay wajahayeen abaaro ay dhawaan burburiyeen ceel biyaha laga cabo oo lagu qodayay deegaanka Garilay loona baahan yahay in la iska dhiciyo kooxdan waxaan runta aad iyo aad ugu mahadcelinayaa guddoomiye ku xigeenka Cabdirashiid iyo hay'adda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka qaranka oo codsigii iiga yimid si degdeg ah u fuliyay oo agabkan iyo agab kale oo soo socda oo gargaarka maareynta masiibooyinka ilaan abaartu waa masiibo qaran runtii wax ka qabanaya intaana aan filayo inaysan ku ekaan doonin sida iga ballan qaadeen agabkan waxa runtii loogu talagalay deegaanka degmada Ceelwaaq ilaa deegaanka Garilay oo baahidu ay aad uga jirto waad la socotaan waxa ay ka sameeyeen Garilay in ceelkii la qodayay iyo ayadoo waqti abaar lagu jiro dadku biyo la'aan iyo gaajo naftoodu halis ugu jirto in ceelkii la qodayay ay dileen ay gubeen ay ku dileen halkaana ilaa 12 qof oo shacab iyo ciidan bale in nimanka argagixisada ahna aan iska qabanno waajibka sida abaaraha inaan ugu gurmanaa oo kale ayuu inoo saaran yahay marka walaalayaalow aan u istaagno cadowgaas ceelasha gubayo caruurtii laynayo miinada nagu qarxinayo nolol nooma ogolo annagana nolol inaan u diidno oo dhulkeena korkiisa inuu ku noolaado inaan u diidno waay marka dhulkan Soomaaliyeed ummad Soomaaliyeed inuu ku noolaato keliya aa ogolaano cadowgan aan ka soo horjeesano agaasimaha guud ee hay'adda gargaarka maareynta masiibooyinka Soomaaliyeed mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan ayaa sheegay in mar walba ka hay'ad maareyn ahaan ay ka go'an tahay caawinta walaalaha Soomaaliyeed ee abaaraha iyo colaadaha saameynta u geysteen qaab walba oo ay noqotana ay gargaar ku gaarsiin doonaan sidaa la wada socotaan annagoo fulinayna amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud
يا رئيس الوزراء مدن حمزة عبد البر يا قدوميها هايدا مدن محمود معلن وحن مانت إنه قلت شو قا علواق إن النسوع قرسي إنه قرقر كاس مانت أنني كني أوكا كوبنا لابد ياردود يارد كوبد مانت واد أركتان تي لابد إن شاء الله إلى بروي سوكا قدون تهدي إلى هاي راهو وحلقة يا با شعبك الصومالي إذا برتني قد دعوانا يا إني سؤال بدن إسويديان وإليهين وايد يارد لوقو قاضي معاونو إنتا لك أنك هدان هاي الدولة فدرالك الصومالي وإنك قو أنت هاي شعبك هيك الصومالي قاب كستان وحو قرسين كرن إنان قرسينو أو كتشرة لبضن مرحلة دود هدين نغطة أبارها إي هدين نغطة تن أمن الدرادة سيدي هاي إساد لوضة سعوتان هاي يدو وحي هدب بلوضي قابكي أمد اللو قرسين لها قرقاركي هذا واحد وندا إن شاء الله هدي إلى هاي رهدون يو إنن بلاونو أو أنكو قارسينو ماليه مركا بدها له أنكو قارسين كرنو معاونو إن كتدك أبار سامي سي واحد كلو بلاوني بابورتي ماليه اللي جحوري إن منك خوارج تأها إن أن قارسينو بابور إلى هاي سبحانه وتعالى أمد الصومالية وحنو قبرية إلى هاي إنه مدايو إلى هاي سجع رحمة دي صديق سين كر إلى هاي إنه رحمة وكانو إن شاء الله سانا والله قبل حياة لغو مرسي جوري دونو يونس دوران علي تلفشك خركة صومالية الوقت